24/7 waa geerash casri ah oo ka caawinaya adeeg tayaysan iyo qiimo ku raali gelinaya, kaasi oo ay ka howlgalaan shaqaale xirfad ahaan iyo khibrad ahaan badhisan oo gebi ahaanba lagaga keenay dalka dibadiisa. Adeegyada aad ka helayso geerashka 24/7 waxaa ka mid ah buufinta rinjiga orijinaalka, toostoosinta, baadhista badqabka gaadiidka, iyo wixii la xidhiidha ciladaha gudaha iyo dibadda gaadiidka. Gaadhigaaga ku aamin gacan wanaagsan, waqtiga iyo ballantu waa mas-uuliyad gaara. Shaqo tayo leh oo la saxartiray ayaa kugu diyaara 24/7 Auto Repair Burco Somaliland. Gelin kaytay iyo goortii kastaba goob diyaarsan oo gacantuna fadhido gaar bay u tahay geerashkani ogow. Gaadhigaaga keen geesh iyo adeeg guda iyo dushaba waa la gaadhayaa waqtigoo go'ane soo gaadh go'aan guushu guushu waa taye. Geerashka waxa uu ku yaalaa wadada Balaasa dhanka bari agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, waxaana wixii intaa dheer ee faahfaahina kala soo xidhi kartaa nambarada 4963555 ama 432777 ama 366766 iyo sidoo kale Somtel 978885. Balanteenu waa 24/7 ku xidhnow.